dawladda Jabuuti ayaa sheegtay dagaalka Ethiopia inuu walaac badan uu ku hayo iyadoo sheegtay in ay ka cabsii qabto inuu meesha ka baxo hormarka dhaqaale ee 20kii sano ee la soo dhaafay ka socday dalkaasi ku yaal dalkani ku yaala geeska Afrika waa Jabuuti wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawalla ayaa BBC u sheegay in 12kii bilood ee u dambeeyay uu dalku khasaaray lacag u dhiganta kala badh hantida qaranka amaba 1.7 bilyan oo dollar kadib markii uu hoos u dhacay dakhligii iyo shaqooyinkii Ciise Xaji Cabdulle ayaa faahfaahin turkaasi u haya dhaqaalaha dalkan ayaa markii hore wala halgamayay inuu ka soo kasbado saameynta duulaanka ay yahay beeraha dalkaasi xaalufiyay sanadkii hore COVID-19 iyo isbeddelka cimilada colaadda muddo sanadka ka jirtay waqooyiga gobolka Tigray ee Ethiopia ayaa si xumeysay qalqalna gelisay silsiladii sahayda u haysay ee u dhaxeysay labadan wadan iyadoo ganacsiga hoos u dhacay kaliya 120% Now what is worrying us is 20 years of hard working development of the region in hadda wax walwalka nagu hayo ayaa wuxuu yahay horumarkii adka ee 20 sano ka fulinay gobolka gaar ahaan Ethiopia ilaa iyo Djibouti oo su'aal galay anagu aan qayb ka ahayn colaadasi waana sababta madaxweynaha iyaga mar walba ugu celceliyo nabad gobolkana ma awoodo waxa ka socda oo aan hadda arkayno ee Ethiopia ka dhacaya Djibouti dagaal ma awoodo oo waa dal yar oo shacab Mariana ay ku nool yihiin oo caqabado badan la ku faakacaya marka ma aha in ay dadku culays kale oo aan loo baahnayn nasaaraan iyadoo caqabaduhuna ay taagan yihiin waxaan ku duceysanaynaa inuu dagaalkani uu degdeg ku soo dhamaado maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo aan ahayn in aan istagaalno oo aan samayn karno so we are very seriously praying that this will over soon we have better to do than fighting each other in ka badan 900 badacadaha Addis Ababa ayaa waxay marayaan dakada Djibouti taasoo ka soo gasho qaranka lacag u dhaxeeyso 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar labada dal ayaa balaayin dollar ku maalgeliyay dhismaha marin ganacsi oo si toos ah u siinaya Addis Ababa inay hesho dakad badeed oo ay ku jirto qatareen oo 470 mile oo isku xidha dakada Djibouti ilaa Addis Ababa laakiin dhamaan waxa hadda taagan ayaa u muuqda xaalad mugdi ah hadii aan si degdeg ah loo gaarin xal nabadeed oo lagu soo afjarayo xisadan dagaal kale ka socdo gobolka ku yaala qoyiga Ethiopia ee Tigray saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Ethiopia oo kaliya balse waxa uu saameyn halis ah ku yeelanaya dalalka dariska la ah xogaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo isku dayay inuu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Ethiopia ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika dalka Ethiopia waxa ku nool dad gaaraya 110 milyan isla markaana waa mid ka mid ah dalalka sida dhaqsada u soo koraya wax walba oo Ethiopia ka dhacana waxa uu yeelanaya saameyn ballaaran iyadoo taasi ay jirtaa ayaa haddana waxay dawladda federaalka Ethiopia ku gacan sirtay baaqayda in qaab wada xajood lagu xaliyo murunka kala dhaxay xoogaga TPLF ee maamulka gobolka Tigray Ciise Xaji Cabdulle aad buu mahadsan yahay